كرو وعر وراكسان إلها أنتين بيخيار دا وذا نقلح ري داي ميل كاستي ودوني دا كجوكتان ومركا لأي وحبين تاني فاقدا دا وحنا دا وضايا البرامج كينا ديرا دا قصاري دونا وركي وودن بيي إيها تنقى السوق على دولة ديغان كاسو مالي أي ولي بدل كاسي إثوبيا قدو بداتكم مغردون تانا وحا كمي دا مقالة دا أدي السبب أو كركريسا كدي مركي هردن كاسي أصب إذا يسكو فامي وايين كوحا أني راها دي كتاليا دل كاسي إثوبيا agaro daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoga gafaano oo qorsho cusub soo bandhigay iyo qaar ka mid ah ciidamada ugu fara badan oo ay indha waalaba ku tababarayeen deegaankan ilaahay amxaarada dawladda Itoobiya ayaa walaa xoogan ka muujisay ciidamada aad ku tirada badan ee ay soo bandhigtay xoga gafaano saadaalayaasha anidaada baba khubarada ka faalowta dawladda deegaanka Soomaalida ayaa gabi ahaanba waxa ay tilmaameen إن قبل كسيتي مستقبل كدوغة عن قريدونو ديغان كعنفرطة ديغان كانيداه دي عنفرطة لغونة داريدون عن بابا وكمن نقودونو قرشها ويالا دل كاسي إثوبي وعاكلو داوو ديال برامج كاعدكو مغلدون تان دولة دا إثوبي ولا حوغن كموجيساي كوحيهي كدرد دردين شري كونفرطة سوماليا وعال شباب كي او إسوب بدلي عال شباب نبان كالوغو مغا عاب أروميزم سومالي ماه وأروميزم هو كتلا عي ديغان كودا waxay dawladda Itoobiya sheegtay in ay dad fara badan ay ku laayeen deegaanka Oromiya sidoo kale haatan loo baahan yahay in wax laga qabto deegaanka Oromiya waxa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya oo karkaraya Puntland oo warsaxaafadeed soo saartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka furtay iyo waliba dawladda Soomaaliya oo sheegtay laftigeedu in ay wax ka bedeli doonto dastuurkii kadib markay qeylanaanta umada Soomaaliyeed ay in dhawaalaba iska soo daba dhacayeen hadaba qaha lagu magacaabo badbaado dastuur oo magaalada Muqdisho laftigooda lagu ururinayo Xasan Sheekh oo ka tabaleysanaya dawladaha qadar iyo waliba Imaaraadka iyo Saudiiga oo si weyn ugu hardamaya dalka Soomaaliya yaa la hanjuray ayay haatan oo kala taagantahay qodobadaas iyo kuwa kale ayaynu daawadayaal ku qaadan dhigi doonaa barnaamijka waxa igula sugan Dr. Shide iyo waliba ninka inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Soomaaliya waa Professor Maslax oo asagu in dhawaalaba u dhundulay xaaladda dalka Soomaaliya balse sida caadada ahaydba waxaynu ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya iyo Dr. Shido. Dr. Shido adaan kugu hormarayaa ee Professor Maslaxana dib baan ugu noqon doonaa iyo xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaynu ku hormaraynaa gobolka City oo dawlad deegaanka Soomaalida khubarada iyo aqoonyahanka waxa la isku waafaqay qorshaha dawladda dalkaasi Itoobiya ay wado in gobolka City gabi ahaanba laga mid dhigi doono amaba uu ku biiri doono ee deegaanka canfarta waana qorshaha ee danaakiradu ay og tahay laakiin dawlad deegaanka Soomaalida iyo waliba xubnaha ugu sareeyay ee aan ilaahay gobolkaasi ka soo jeeday midna kama hadlayaan marka arintaas sidee u aragtaa aad iyo aad baad mahadsan tahay Colonel Furugudow arintaasi waa qorsho weyn oo laga diyaarinayo magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ee dabakiriixa lagu hayo xoogan danaakirada ama canfarta ee maartay marba marka ka dambeysa isku sii ballaarinaya deegaanno horle ayaa la ka turjubaysa iyadoo ciidamadii deegaanka iyo maleeshiyadii ku sugnayd ee gobolkaasi ama magaalada aan ka fogeyn ee Shiniile gabi ahaan lagu wargeliyay in ayna ka hortegi karin ama ayna garab siin karin dhalinyarada iska caabinta ee maalkii dhawinta kula dagaalamay ciidamada canfarta deegaanada dal lehlay iyo deegaanadii kale ee ay weerarka afarta jihada ku soo qaadeenba marka dagaalkan soo noqnoqonaya iyo ciidamada canfarta oo hadda waayadan dhulkii ay qabsadeen aan dib looga saarin maleeshiyadii ay kula dagaalameen galbeedka City ama deegaanadii hore u madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu magacaabay ee dib u dejinta lagu sameeyay dadkii laga soo barakiciyay magaalooyinkii Garbaciisi iyo Candhuufi iyo Cadeeto dadkii laga soo barakiciyay dhulkii la dejiyay ayaa marka canfarta ku habsatay laba maleeshiyaad oo waxa kala duwan oo degan halkaas kuwa beelaha deegaankaas laga ururiyay oo ciidamada maarta ee garab raratada ah iyo ciidan maleeshiyo oo kuwa gobolka ah ayaa halkaas saldhig kula labada ciidanba canfarta waxa ay saldhigooda ka qabsatay ee hubkii ay wateen gacanta ayaa ku dhigtay markii ay soo kala carareen waxay yimaadeen saldhig ay ciidamada aan badnayn oo liyu boolis ah ay ku leeyihiin gobolka markii yimaadeen liyu boolis waxay dhahayaan waxaana lagu wargeliyay inaan talaabo qaadi karin wana gabi ahaanba ana canfartan xariyaha inay qabsatay aan ka saari karin aan la weerari karin oo amar jigjiga ka yimid oo ila Addis Ababa isku xidhan ayaa lagu wargeliyay meeshaasi waxaa joogay nin taliya ah oo ka socda ciidanka madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaalida ayaa halkaas markaas laba habeen ka hor gaaray wuxuu u sheegay ciidamada inay xataa canfarta hadda ayaga soo aaday inay u soo banaayaan saldhigga ay degan yihiin inay u soo banaayaan qorshaha uu yahay qorsho
laga shaqeynayo oo ila adisaw isku xiran oo xataa kuwi laga doortay gobolkaasi ee sidii aada faarax ee ahaada madaxweyne ku xigeenka xisbiga aada faarax iyo ibraahim cusmaan oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ku xigeen u ah oo ninka hadda awooda ugu faraha badan dowlad deegaanka Soomaalida ku leh iyo maxamuud dirro oo in badan mar safiir soo ahaa mar soo ahaa wasiir soo ahaa waasagana ku jira dastuurka qaybta dastuurka commission ku ayuu kamid yahay dhamaantood arrintan way ku raacsan yihiin wasaaradda dalka Itoobiya. Waxaad moodaa uun madaxweynihii marka haddaynu afka ku ballaadhino beesha degta ee Ciise ee degta gobolka City min gabi ahaanba loo raro oo lagu daro afarta ayay qorsheeyeen. Meel Ciisaha ayaa saddex kale ahaa. Ciise waxa waaye kuwa Soomaalinimada raba oo dowladda deegaanka Soomaalida ee la socdo oo madaxweynaha afar laatan saacba madaxweynimaadna la difaacdaaya. Ciidanka deegaanka mana difaacdo qeyla dhaan wado madaxweynaha xafiiskiisa hortaagan. iyo kuwo kasoo jeeda Jabuuti oo qudhooda carqalad ku ah ee gobolkaasi oo doonayaba in deegaanka Soomaalida uu ka go'o dhulkaasi loo qeyb la raaciyo Jabuuti iyo kuwo siyaasiyiin ah oo ku xumeynaya mustaqbalka siyaasadiisa oo aad sabab jooga oo ayaguna raba gobolkan inuu weli ahaado gobol colaadeed ee nabad ka dhalanin weligeed ila meereysa inuu ahaado raba waayo marka saddexda kooxood ayuu ku wareeray madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ama Soomaalida kale ay ku wareertay sababta beesha Ciise waxa laga leeyahay war si wada jir ah us mowqif soo wada saar aad gobolka uga dhantiin kuwa siyaasiyiinta ee soo jooga Jabuuti oo kuwa badan ay joogaan halkaas beesha Jabuuti ay ku yihiin ay wax ka karkarinayaan oo gobolka ku dhigoodo ay daneynayaan siyaasiyiin ay qayb ku yeeshaan ay rabaan iyo kuwa maamulka deegaanka Soomaalida ka tirsan oo ayaguna u dhigoodo ay daba ka riixaan marka gobolkii maamulka deegaanka Soomaalida ayaa hadda qarka wuxuu u saaran yahay inuu wadho canfaray meesha dadka kala dhaca sababtoo ah anaga dhaarka ciidamaan naga dhintay beeshi Ciise ayaa tay dacwad geysay adisaba yaa waxay dhihi deegaanka Soomaalida ayaa weerar gobolka ku aho khilaafkan ayaga canfarta dagaalkan dadkan maalin kasta lagu dhex dagaalamayo deegaanka Soomaalida ka dambeeyay hadda ayaga baa la difaacay ugu ciidamo laga keenay feerfeer iyo mooyaali iyo godo iyo dhagax buuri qabdahar iyo laga keenay afdhaariyo ayaa maalin halkaas ku dhimanay ayaga waxay leeyihiin ciidan deegaanka Soomaalida ayaa dhibaato ka wada gobolka halkaas afar kula dagaalamay dadka laga la baray afar rabnaa bay leeyeen kuwaas wax ay rabaan lama garanay waxay taagan yihiin ciidan deegaanka meesha laga saaray afartina way dhaxyaacaysa ma dhaxyaan war afarta intaan la wada dagaalno oo iska saaro xuduudkeena soo xiran ayagu waxay rabaan gobolkaasi inuu noqdo gobol maartay ee nimbal balaha ah horumada dhan ka soo gashay afarta wada dhulka ugu balaanaa bay qabsatay hadda 150 km oo gudaha ee ciidanka afarta joogan bisal laga kuleen oo dadkii xoolahi ka dhameeyeen oo gabdhihi ay afduubanayaan oo siyaasiyiintii iyo wadooyinka unbay isbaara dhigteen ciidanka deegaanka uu u muuqdaa ciidanka deegaanka godad buu ku jiraa saasay soo fiirinayaan haddii la dhaw ciidanka deegaanka uu ka awoodo ciidanka deegaanka haddii tii amar la siiyo liibii booliska 24 saac xataa waxay ku qabsan karaan caasimadda afarta ay ku qabsan karaan awooda ay u leeyihiin samara haa ay ku qabsan karaan laakiin dee waa ciidan xiniyaha laga bixiyay waa haddii askari afar soo qabtaan afar saac waa la celiya meeshii ka soo geysay ku celiya wareejiya kuwii liibii booliska ee la qabtay shan sano kor wiilaha maxaabiin xayuun gudaha afarta ku yiin samara ku xidhan saraakiil iyo booliska oo saacadan la soo deyn oo saraakiisha hadda khilaafka weyn uu ka dhashay gabadha ilmaha xadi jirtay ninkeedi saacadan la afarta gacanta ku haysaa loogyahay oo uu afduuban yahay marka afartu waa niman hiil og waay walaalay leeyihiin soomaaliduna waxa waaye madi waay soomaalidu madi waay soomaalidu waa kubad la kubad dhanka dadka loo laaday waakiin waa garanay sida waxaad ogaataa horta soomaalida marka la yiraahdo guud ahaanba ummada soomaalida ka naqaano ee dadka ugu midnimada badan bay ku jireen haddana waxaad ku tilmaamaysaa in ayaga is khilaafsan yihiin ilaa saddex kooxood yihiin ee aad iyo aad badu mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shido ee dabadayaal qodobada aynu ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah Itoobiya oo sheegtay in kooxihii ka dhurdhurdeen jiray koonfurta Soomaaliya laakiin Oromizma in haatan laga helay deegaanka Oromiya waliba aad ugu badan yihiin ciidamada aad u fara badan Oromaan ay tababarteen dhanka kale nimankii Tigreega ahaa oo xaaladoodu ay culus tahay oo 400,000 oo ciidamada soo bandhigay laftigoodu waxa weeye madaxa loo salaaxaya waxa laal wixii madaxa dowlad deegaanka Soomaalida ahaa aan ilaahay deegaanada ka koobnaa oo Mustafa uu ku jiro waxay u socdaan dhanka iyo maqalo faanadi kumanaan ciidamada soo bandhigtay adi sabab laftigooda siyaasiyiintu way ku karkareysaa xaaladda Itoobiya lama saadaalin karo xilliga ay fijaari doonto lama oga waxaasoo idil baynu bal ku dul istaagi doona laakiin bal waxaynu ku horeynaynaa haatan ee doktor Shida waynu ka wareegaynaa professor Maslax ayaynu aadaynaa haduu rabbi ciidmo marka xaaladda magaalada Muqdisho oo in dhowaalaba laga karkarinayay dastuurka uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya
ودون يد إنه أسوق مجرنا ساي وهالكاشي وتستور أسوق من الملوك دي كله يتبضع وحجر معارضة إنه أسوق كسر نقد حكم كرا هوش يسون وماش حكا كرنا يو عبد الرحمن شكور يو محان كده هاي بلوين تهوية سياسيين فربضع وكسر جسدي بدور بتجرة بطلع وكسر جسدي وصحافات بيصور صارت بل واحد صدر المسكو قفلا ما ودينا إن بروفيسور كا إيشون هو مركور أدي هذا وما صنط هاي حيصدق كتاج عندنا على الدستور كا أدب أسيحوجي سنيزتان إمالين كي لفوري دستور كا ولليها حتى فريتان كي دستور كا لفوري شرعيتكم فدينين بوق يا سعودي ولجوه سقريي قدون كي برلمان كحلقو أذينا إني وقف دوبيهم بلا صومالية واحد جري أنت أنا البدلان أذين شر شلي قلب إلا يحلي سقط دحليس لجاري أو بلا صومالية كدعي شركة محوود حي رئيس الوزراء قدون كبرلمان كأقل كسرى أقل كهوسة يمدحونها واحد لجهد ليه إن معقول أي سنة هين قد بدأ قار إن لجوس سيداي وح كبدل كدستور ك سيدا مدحونه كحجين ك يولي بحزب يدا مدحونها صومالية أدب وقدرنا قد بدن وحونا يري وح كاستحد عنه صومالية كم بربورة يسوق قف أنا يقدم بيع الصومالي وح لجوي دينه يمجرته وإن لبي حزب لجوس كوبا وإن مدحونه كحجين لكينا ولا بدأ حزبي وكي ماذا مدحونه كحجين ك مدحونها وكي ماذا طبعا قدوميها برلمان ك هذا المذوبي عبد حاشي رئيس الوزراء وإسكاشنية ويقول دقيقة مدحونها قطب كاسي حزبي هذا وحين يرى هذين مدحونه معقول معها ذلك دكتاتورية سوير كيس اللقى قاطي هذه لبي حزبي وكل يلو بهي محمد سياد بركوي لو أتنسن كذب ماشى لقى مسحرين وحي سعدت بحاجة مدحونها وحي أقلاضي إن وكتنازلوا لبعض حزبي ونيرهذو سد حزبي يعني أقلح. طبعًا ولي إثبتوا وين مجرو لكن ماشي هراء على شذا هاي معارضك مقدق أم مغضي حقا وكسو يرد درق مدحونا هبا هاتو وحاء أرنت ماشي تاجن أي تهاي ولي لقد أم قط إني تهاي أرنت مدحونك حجينك مدحونك حجين أن تبر لهين مدحونا يورو مدحونها سي أو ذه لو كلا قاضو وكين يوكلات أركيسا مدحونك حين اللي ذهي مدحونه اللي ذهي مدحونك حين شقق سوحي تاويح ومدحونها إقمضه لكن شققك بحسن مقابا نكره مركا واحد عضي إن مدحونه وكو أركيست أرنتان لكن مركي ضمبه سد أحد المسؤول قدونك بارلمان إيريز وزارة إيراهدين مدحوين واحد تاس كدوني شعب كان نغربان سوير كالاقاه يستنوا سوير ديكتاتورية شالي فرماجي محاد كولادة قالم يسي وحيابا لميدا مركا حسش محمود وحيو سو استاقي وايه الرئيس الوزارة وان أقلحي لكن وحان روا الرئيس الوزارة آنيقا أما مدحوينها إقدم بي ساقو صومقا عابان كرو استغنى وحلك كيري كرو هدي ان اوبي داميو دك حدنا لا سودا ارينتا waxay tahay hadda xilligan aan joogno raisul wasaaraha wax xilka qaadi kara baarlamaanka mooshin lagu qaadi kara tusaale ahaan raisul wasaari ugu dambeeyay mooshin laga keenay wuxuu ahaa xasan cali khayre waan ogsooneen 7 daqiiqo xilkiisa ku waayay 3 sano ee barna xafiiska uu fadhiyay villa somali ayaa soo abaabushay arintaasi oo xilibaano muhaafid ayaa u badnaa dadkii gacmaha taagay marka baarlamaanka awoodiisi ayaa meesha ka baxay madaxweynaha qaabku wax u roo marka aad fiiriso dastuurkan qodobada la bedelay oo dhan madaxweynuhu awood siinaya baarlamaanka wax awood ay leeyihiin waxa ka jirta inay dood isugu iman karaan inay soo jeedin sameyn karaan laakin madaxweynaha iska leh saxiixa iyo wax laga wada hadlayo dabcan hadii si kale aan u dhigno baarlamaanka wax ay saxiixaan oo ay ka doodaan madaxweynaha loogey ah uu saxiixa madaxweynaha markuu u diidi kara qodobada baarlamaanka isaga halista ku ah hadii ay ka hadlaan mooshinadaasi marka waxaad moodaa madaxweynaha xasan maxamuud isbeddel yar uu sameeyay laakin wali faraq uu gudan oo umum muqodonin meeshii loo baahnaa gaaray marka dhinac kale fiirino beesha hooyey mucaarad badan ka soo dhaxbahay sheekh shariif iyo abd alrahman shukur ha ugu badnaadeen maxamed abdullahi farmaajo beesha daarood ana meesha uu fadhiya sheekh shariif sheekh ahmed iyo abd alrahman abd shukur waxay aad u diyaarinayaan awood military in xasan maxamuud looga hortago waa tii maalmo kor uu soo qoray ninka ah abd alrahman shukur miranaayo iyo daljirka dahsoonan la horeeyin oo ah dagaal ayaan la horeeyin sheekh shariif sheekh ahmed waa tii shirki jiraad uu qabtay uu yiraahday xasan maxamuud luqada uu yaqaan kula hadlayna si diblomaasiyadeed ayuu u yiri qof kastana ma fahmi karo kadibna garow u aaday marka ma helayaan iyagu ciidamo ay soo urursadaan maadaama oo sidii xilliga farmaajo kale ciidamada hadda waxaan maqlahayay waxaa jira koox lagu ururinayo meeshii loo rinayo dayniile oo isu bixiyay badbaado dastuur bay isu bixiyeen badbaado dastuur marka xaqiiqda laga hadlo dhinaca sheekh shariif sheekh ahmed
لماذا تكون أسكروا هذي كرا أو باش هوية شريف أحمد وانين حكيم تي كجري أو واجي محكيم تي كجري إذا ما بدن ديار صدر غير كيسا إذا ما هو بيسنو هلي كرا إذا ما أن مشار أقبع هنين وهلي كرا إذا ما هو هلي كرا أو حتى عقيدة هن دينين أسجاد ولا صفن وهلي كرا أو أن بلود لهن أو أن آمين شيخ شريف شيخ أحمد يا أفكار تيزا مركز شيخ شريف شيخ أحمد ee laba tan kulan askar kaliis uu heli kara ee arin kala soo baxaysa arinta baamisanta ay inta suur bedelkan wuxuu salka ku hayaa sidii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu mar kale dib ugu soo noqon lahaa waa arinta ugu weyn doorashada arintaas waxa kala shaqeynaya kala shaqeynaya leeyahay madaxweynaha dalkaasi Djibouti oo uu doonayo inuu tu xoog yar sameeyo dastuurkan la beddelo maadaama saada uu soo noqon karin hadii tan la aado inuu arintaas sameeyo marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maadaama inta badan diktatooriyad uu ka hadli jiray ma islaada laftigiisa baa ku dhaqmaya baashooda xukunku waa iska macaan yahay siyaasiga Soomaaliga markuu dhex joogo taladi waxa waaye dad kale ayaa wax tusa siyaasa fuwaarkina waad aragtay dowladdu soo la sameeyay madaxweynaha Soomaaliya اسماعيل عمر قال لنا نيروبي دولت اسكو سميان جيبوتي بان halkaas waxbuu ka arkayaa madaxweynaha waxa hada warar ay sheegayaan in 20 kun oo askari degdeg loogu soo toobaray doono 3 bilood gudahood oo la keenay doono Muqdisho awood ciidan uu adeegsan doono Xasan Sheekh Maxamuud taasna way jirtaa marka Xasan Sheekh Maxamuud qodobada ugu waaweyn ee hadda ra'iisul wasaare awood leh mar rabo waxay macnaheedu tahay inaan soo laabtaan rabaa laakiin Xasan Sheekh Maxamuud jamciyada qodobada masajidku ka jeeday wuxuu yiri 2020ka shan iyo tobanka May waxa iga go'an in doorasho aan qabto doorasho way dhaceysaa way u badan tahay laakiin su'aasha taagan waxay tahay isaga is dooranaya maxay la qodobadii muhiimka ahaa ee doorashooyinka kala xadeenay meesha waa laga saaray kulanka madaxweynaha iyo gudoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha waxyaaba looga wada hadlo waxa kamid ah gudiga doorashooyinka 15 qof ay ahaayeen 18 ka dhigaa u dhaxay 18kaasi qof madaxweynaha isaga soo xulanaya hadana marka waxay ku tusaysaa aniga adigoo madaxweynaha saaxiibal ah hadii gudiga doorashada naga la dhigo xitaa hadii doorasho qof cod ay noqoto madaxweynaha anaga codka u geeyneena way dhici kartaa marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeynayaa soo laabashadiisa Xasan Sheekh Maxamuud laba sano haysta wuxuu ku fikirayaa 20 sano inuu u rogo labada sano oo magaalada Muqdisho uu fariisto maamul goboleedada uu burburiyo shalay isaga dhisay oo nidaam federaalka lagu bilaabay marka cabsidaas way jirtaa laakiin badbaadada dastuur iyagu mar walba xeeladood way socotaa Umar Finisha ku jira Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ku jira Cabdiraxmaan Abdulkura ku jira Cali Jeeb ku jira Cali Cabdiwar Dheera Cali Yara ku jira rag badan oo qarsoon oo Xiliban Jacfar uu ku jira jira oo dhamaantood hub iyo ciidan haysta beesha hawiye ama dhamaan beelaha Soomaaliyeed beel hubka dhigis lagu sameeyay ma jirto qof walba hubkiisa waa uu aasan yahay ama gurigiisa uu yaalaa Allahu naxariista Cali Maxamed laga haya qorigiisa cadaawo ii tiirsan yahay qof walba qorigiisa meel buu u yaalaa Xasan Sheekh Maxamuud maalinka muddaxileedkiisa uu dhamaado saansaantiisan la fahmi waayo magaalada Muqdisho dagaal ma hori doonto weliba beesha hawiye way ixtiraamayeen Cabdullaahi Farmaajo marka la fiiriyo qaabka wax u dhaceen laakiin hadda hadii la gaaro waqtigeeda way is yaqaana hawiye ayaga is yaqaana Xasan Sheekh Maxamuudna inay dagaal la galaan waxba lama aha siyaasiyiin badan oo waxaa jira oo u yeeray xataa rag ka maqan dalka oo dabcan nidaamka militariga ku jiray oo qaarkood ka fariistay arrimahan qaarkood howlo kala galay oo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho arki doonto toddobaadyadan soo aadan kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud la tusi doono awood iyo dhoola tus waagii Farmaajo banaanka Muqdisho waxaa lagu sameyn jiray dhoola tus ciidan wuu iman doonaa dhoola tuskaasna laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay inay saaran saxo ka tare waxaa la leeyahay raggii faraha badnaa ee madaxweyne Shariif Saraakiish ugu jiray ciidamada raalahada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida ninkii looran jiray General Goobaal oo kale ee waa ruux Xasan Sheekh ka takhallusay oo xilligii hore shaah macabo kale marka ragga gacanta midiga ah ciidamada ay ugu jiray waa ruux xabad xabad u cunay baa leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way jirtaa arintaasi ee dagaaladii dalka ka dhacdada oo arkay inay siyaasa ahaayeen weeraradii shabaab lagu qaaday ilaa iyo waxa la dilay sanad iyo bar gudaheed lix sarkaal oo muhiim u ah beesha hawiye waxa kamid ahaa rag uu kamid yahay Shaah Macabe Shataqey wiil Liibaan golan lagu magacaabay hadda lagu dilay dhinaca Jilib marka fiiris isku si aan loo wada dilay dowladda Soomaaliyana xitaa tacsi kama bixinin raggaas dhimashadooda marka waxaa la fiirinayaa in raggii Farmaajo halista ku ahaa meesha ay ka sii baxayaan oo rag aan awood lahayn oo laakiin militariga ku jira oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ka hor imaan karin ay meesha fadhiyaan waxyaabaha la yaab galay waxaa kamid ah sarkaal ayaa la dilayaa
وزارة جاشاني جوزير كذي وحكاها الله يا أما أفلاجات أسوق قرية فرماجي شريف السجو قرينا يا ورك كوساب سن سركال كل الدنيا أبرها بلشة تعسيدي سأي قبسنا يسوع مركو حكوم مغذي سياسي يسبح جلين لكن حاسش محمود وكلسوني بدن كوقابو إن هوي عليه سوسن أجا إيمان دونين مجال المغذيشنا سركال داراضة ومال حاسش محمود سكتاي كرم الجرو ولا جاب بدلان هدوء وتجا إنه عليه سلا كلمة أما نقول كلو جبلانا جبلانا أيجا رزول زاري وكي مدو مذحينا باري ويهين أيجا دا عدوة مركا سعيد عبد الله الداني وان عركني قرالك وصاقري ولي احترام أيك وجر السدا موقتا سعيد الداني نوح بدن فهم أيو إيك يحي إنك صوتك قار أي ليهين لو قد جل عصون أيو كهذا وح أصابة إماراتك أي جعنتك وهي نكن دي بدور شذي سقيبك أهيد حاسش محمود إمارات جعنتك وهي وين كل مدونا المالين مع المحكمة دا لكن سعيد الداني أنت وشيء وإن معقولة وصومالي نمضي كلهن وهيدي فدرالك أي ليهين أنا هدي أنا هاي نوم عنتنتو واحد السويدين وحياته هذيلا صحيحه أما عن صحيح الدستور كان وبدلاً أن لجينكرين وجبلاً أن لجينكرين وكونفوركر بد أن لجينكرين مدحينا الصومالي مدحينا حوية هاي شعب مقدشو موحوية هاي بركة عياش الله صوب إحنا العياش الله صينا يسيد الله الشيء يقدومي أقول كبنادر ودستور كي كهلا ميو قدومي حوية هاي أو مدحينا حوية هاي مركا مجال هذا مقدشو وين فولنا يسا وحين فولنا يسا حالات دجالة إلى إحدى كقبط حرق لكن qaabka ay wax ku socdaan ciidamada badbaadada dastuur hadii soo madaxweynaha isbeddel la iimaanin waa lagu arki doonaa xaafada ka tirsan muqdisho aad iyo aad buu mahadsan yahay dawadayaalkaasi wuxuu ahaa professor maslaxo inta badan indhaha ku hayay isbeddelada siyaasadeed ee ka socda gabi ahaanba dalka Soomaaliya barnaamijkeena faqadada ayuu bartanka kaga jiray hadii aynu dawadaya dib ugu soo laabano dhanka iyo dalka Itoobiya bihi dambe ayaynu ku sii gurguranayna ay kooxaha ka durdurdeen jiray koonfurta Soomaaliya ayaa la tilmaamay in laftigooda haatan ay bilaabeen inay ka durdurdeeyaan deegaanka Oromia Itoobiya aflabada dhawaaqday ayaa sheegtay in aan loo dulqaadan karin dad shacab oo farbadan oo dhashay Itoobiyana ay waxyeelayeen laakiin dadkani waa dad Oromo ah laakiin qaatay afkaarta sida ay dawladdu sheegtay sidoo kale faana iyo waxaanu ku qaadan dhigi doonaa haduu Rabbi idmo nimankii lagu magacaabo jiray jukreega shidub soo dhawow markale waxaan doonaynaa bal inaan ku dul istaagno kooxahan haatan bilaabana ka durdurdooyaan deegaanka Oromia maxaa kala faragoda hay'adda sardoonka ayaa sheegtay dalkaasi Itoobiya in ay xogagan ay waayada ugu dambeysay si weyn isku urursanayaan gobolka Bali ee deegaanka Oromia halkaana ay dharaayay ka wadaan dadka rayidkuna ay sheegeen in arkay nimankaas oo dhul buuraley oo gobolkaasi ah tababar ciidan ku sameeyay dhalinyaro aad daayar ku diwaan gelinaya ilaa waqtiyadii 2022 iyo 2 ee durdeegaanka Soomaalida ay weerar ku soo qaadeen ciidamada ee xoogan ee Soomaali ka durdurdeeyay ujeedadooda ama ajendahooda iyo taageeradooda wuxuu ahaa inay gudaha Oromia galaan laakiin qorshahoodu ma aha inay deegaanka Soomaalida ku dhex jamhadeeyaan laakiin wada mareenkan dhulkan ee deegaanadan Ceelkari ee gobolka Afdheer dhulkaasi rabay inay ka gooyaan Oromia ee halkaas ka galaan marka waxa la xoogag hore u talaabay ayaa hadda qorshaha halkaas ka bilaabay dilal marta qorsheysan way ka bilaabeen gobolka Oromiyana si weyn ayaa dhaqdhaqaaqyada looga dareemayaa marba marka ka dambeysan way soo taraysaa aad iyo aad wad maasatay xaggan madaxweynayaasha lagu ururay magaalada Addis Ababa ee lacagta iyo magaalada Suba Salaax ay isugu daray qoomiyadda Tigreega hadda ka hor ayadu xasuuq geysatay bal haddii ku sii socoto Addis Ababa waa run madaxdiiba maalmada shalay ayaa dhamaantood loo diray fariimo ah inay Addis Ababa isku soo xadiriyaan waxaana deegaanka Soomaalida ay ugu dambeeyay Addis Ababa ayuu gaaray halkaas xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay kulamo ku yeesheen waxa looga hadlayay sidii qoomiyadda Tigreega loo raali gelin lahaa raali gelin guud oo Itoobiya ka timid in la bixiyo markii hore Abiy iyo Tigreega ayaa isayay lacagu waa loo geynay hebel lacagu waa dadkii qaxootiga waa dhaqaale badan loo ururiyay oo loo qaybinay horeena dhaqaale badan baa la bixiyay deegaanka Soomaalida ayay 20 milyan bay hore loo yaboohay oo cala deegaan lagu soo qoray lacagtii dhawga TPLF jeebkooda ku dhacaysa laakiin hadda waxa la leeyahay raali gelin ka timid heer federaal oo ila deegaanada dalka ayaa la wadaa maqaal lagu soo dhaweynaya halkaas gogol la dhigaya halkaas kulan lagu la yarnaya TPLF shirar ba halkaas ka dhacaya raal gelmay qoloonin walba meesha wuxuu ka geystay ayuu raal gelin ka baxay waxa la madaxweyne kasta oo maalin hadlay Mustafa Waro 24 hours buu dhahay nimankaas waa in la baabiyo oo asaga dawladda afayir waa dagaal gobolka Tigray ka socday hadda waxa la waa in raal gelin baxay oo intii aan ka geystay raal gelin ma ka bixinaya qaybtan ka qaatay war qof walba waa in raal gelin baxay TPLF raal gelinaya marka qorshahaas maqaal laga abuulayaa laakiin iyagu ciidamayba urursanayaan oo marba dagaal ma hori doonaan sida hadda wararku sheegayaan oo inay raayi iyo meesha lagu magacaabo
يديكان كقبل كي كله والقيت هنا وير دونا هنا أبي وير دونا لبعض عميد أم بيتاعن تاي مركب القلادة المحام كده هاي جابتها واسكن ميت جي أو لوريدات كي يجوا حسوقينه بالوحة أي سمايان دي بين نضاء وديا الكفيرين دونا لكن أفر بقول كنا عيدا ما هنا ورصدين أي الأشياء جاية هم قرينا كجدر إن ذلك يتوبي أي دبو حكومة كل ما في لين يدبو حكومة دونا أو يتوبي والوك لتجوا قبل سنين تي لفت جودة بعد مدي سنين أرمادي أفر جودة لفت جودة وحويا المشان يسافر دعوة وحوي جديد إن دب لا حكومة مركا يتوبي يدل بس كود خرب كاسة داود يال وحير كوس عن نبلدنك يو نمن كيلورين جري فانو إريتريان كي سكوت دابنا أو لفتقو دو دقاقي يو كوو دا كوو ميلتري كوو دا ديگان داس فانو دو مغالي زي دي سي عدمو تابر لو سو حرب سي داين أو شاگن نايد لان يرادا ديگان كحمارا دا أو لولك بورلي دا كو قادن اي تابر فانو وحي شاكتي إنا أبابل عدنا بالارن ودان عدن كودن وصد ديارن ايو سي دي قبل كحمارا دا لغو سهر ميلتري توبية كحمارا سو حرين لات tigreega ayaa hadda xurnimo lagu kirlay wadalka Ethiopia ka go'ay laga galayay way diiday xukuumadda Addis Ababa iyo dhaqaale markala inay soo urursadaan oo dhulkoodii ay burburiyeen dagaalka ka doorbidaan ee dib ugu dhisan baraan markii qolada Axmaadada waxay leedahay waa inaan inaguna aan dhulkeena xoreyno oo abi uu ka qoos gooyo markii ciidanka soo banay ciidan aad u tiro badan bay ahaayeen oo demuqaaladaasi ciidada mid cabsi weyn dawladdu ku beereeyay ba ayadoo dagaaladuna wali ay socdaan furimay dagaalkuna wali ay fureen markii qolada Axmaadada iyo dawladdu way soo dhil qaadan hawshooduna mid sahlan ma wana kursiga noqon wax soo gudo qolyahan ahmaarad waxay leeyeen waan guuleysanayna abina xukunka qolada ka bedelaysa ee dhaafinaysa waa anaga cid kale oo galaahina male meesha tigreeg iyo oromaduna ay dhaar wacad ku mareen in aan ahmaara biye ka kabeen Addis Ababa tan ama in lagu kala tagi doono ama in maartay qolo loo qusgeyn doono aad iyo aad buu maatay yahay dawadyaalkaasi wuxuu aashiray oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Itoobiya isbedelada ka socda deegaanadaasi barnaamijkani faardaadara imaas ayuu ku gunaanadeeyay 19 oo dadka ugu kulan doona bidkan mid la mid ah waxaan dadka ka tagayna sidaa iyo dabagali